السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دماما سلامتين ولا ليه كسوق قب قلي. بريس كونفرنس كان مانتا. انتي لهاللي ولا هاللي. أنا قال لبا عرن أيام قدر سنة يا. لبا فرين أيام دريا. فرين جالية دينا سومالي كولومبوس هاي أيام دريا. فرين لبا ده حل لبان أو أن ورك سوقينو. أن كور مرة لبا ده حل لبان. إسماعيل يا منيرة. شمبري أيك كسوريكتي. And market at Cowders and House Bill 8 and yeah, House Bill 68. And Eli Hadana, Maragno, in a dot community, Kohor Maden, Kohorna, a lot of Shatan community. Marco Hain Kasugena, in a community and so restactan, Nala Hadashan, while the Dean to see that after Kujuro, Sushagale Haru Jokto, Aniga Halgavara School Kedigato, in a so restactan. And sababta ugu codaysayna aad sheegtaan waa idin ka sugeyna waana iimaaneena goobtaas aad magacaawdan aad sheegtaan dialogue ayaan yeelanayna soo fadlan ina isqarisaan waxa ka fiican inaad ku dhawaaqdan maalin noo balamiyo insha Allah ama anaga idin cazuumeyno ka soo qayb gala maalinteena midaas waa midaas mid labaad waalidiinta iyo culimada iyo community-ga Soomaaliyeed kala masahaayo anikan arin laga amusi kara maahan waa arin maanta aan ka badbaadnay laakiin barin la filayo inuu imaado mar kale marka yaan saas lagu harin aan xilibanada aan pressure saarno ko house bill 8 house bill 6 ko arta aakhirna waxay yihiin waa maxay ka bacdi aan pre-integrationno aan u wacno aan cazuuna masaajidada waxaan la hadlay shaqo saaq haashi waxay ga balan qaaday inay masaajidadana u wici doonaan labada xiliban marka masajidada laftigooda waxa masuuliyad ka saaran in uu waan labada xiliban la fadhiistaan ka horna biilka ee pre-integration ay akhriyaan ka bacdina su'aalo ay ka weydiyaan labada xiliban waa maxay sababtay ugu codeeyeen the parents bill of rights house bill 8 kan kala waa 68 ciyaaruhu quseeya laakiin midka qasan ii daran midka house bill 8 maxay ugu codeeyeen waalidiinta in xaq u leeyeen caruurtooda inay ogaadaan wax barashadooda iyo caafimaadkooda midaas ayaa muhiima in dad kale jahawareeray ma fiicna waxaan maqlayay kuwa soo wacay dhahayay waxa ku dhex jiray food stamp ayaa ku dhex jiray sharciga iyo waxaan diiday in Soomaalida laga gooyo iyo ceeri waxaas waa been wax ka jira malaha ohiohouse.gov qofka ha booqdo house bill 8 kor ha ku qoro waxa uu soo baxaya biilka pre-integration aqriso amin wadani albaha joogta hatta dadada fingiriisi faan oo aqoon google gashaaf soomaali ku turjubanaya en wax waa xuq kaliya qoseeyay waaridiinta iyo wax barashada caruurta kaliya primary education and secondary education dugsiga hoose ila dugsiga sare wax kale ku jira malaha dadkii ala jahawareerina been yaa loo sheegina marka en saas u ogaada qof walbana biilkan waxa waajib ka ah inuu aqristo ogaado ka bacdin xilibaanka and community-ga hoosima hore maadan ama santid ina jacayl u muujino hoono mahadcelino dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyeen horumar u garno waa fududahay adigoo isticmaalaya world remit waxa si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa wadanka diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar waxaana lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga waa fududahay soomaa ma tirtiro abaalka ahaaga اسمع دي ولا قال